السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سودو صاحب maanta waxaan rabaa inaan halkan kugu faa'iideeyo sida Facebook hawada looga saaro gebi ahaanba sida Facebook aad leedahay hawada looga saaro. Okay, intaan guda gelin fadlan channelka subscribe leh haddii aad ku cusub tahay, sidoo kale videoga like leh. Mahadsanid. Okay, ugu horreyn waxaad tegaysaa halkan ayaad tegaysaa profile-kaaga. kadib markaad ku dhufasid meesha waxaad ka dooranaysaa setting. Okay, setting and privacy ayaad ku dhufsanaysaa. setting and privacy markaas ugu dhufasid waxaad kasii dooranaysaa halkan loo yaqaano settings. ogow haddaba waxaan sameynaynaa Facebook ayaan hawada ka saaraynaa. Okay, Facebook sida hawada loogu saaro ayaan halkan idinkula wadaagaya. waxaad ka dooranaysaa qaybtan markaad joogtid qaybtan loo yaqaano personal details. personal details markaad ku dhufatid saan ayuu kugu soo saari doonaa meesha passwordka aad ka bedeli lahayd, sidoo kale magacaad iskaga bedeli lahayd, xogahaagii personal details ama accounts center ayaa loo yaqaanaa. Okay, waxaad ka dooran doontaa qaybtan loo yaqaano personal details aad kasii dooranaysaa. soo ujeedid aan ku laabto halkan markaa imaadid account center markaa imaadid. Okay, waxaad ka dooranaysaa qaybtan loo yaqaano account settings ayaad tegaysaa. waxaad kasii dooranaysaa qaybtan loo yaqaano personal details ayaad ka dooranaysaa. personal details markaas ugu dooratid sida ujeedid xogteeda ayuu halkan kugu siiyay ama xogtaadii ayuu meesha kugu soo bandhigaya. waa personal details. ani hadda waa idinka qariyay cause xogteeda aniga ay khaas ii tahay. Okay, waxaad ka dooranaysaa qaybtan loo yaqaano account ownership and control. Okay, halkaas markaas soo dooratid waxaa ujeedaa in hadda laba qayb oo inoo soo saaran. Okay, qaybta hoose oo loo yaqaano deactivate and deactivation or deletion ayaan ka dooran doonaa. Okay, marka sidaas ugu dhufano wuxuuna leeyahay Facebook aad u rabtid dooro. sababtoo ii dhahay wax kale maahan, aniga Facebookan ayaa asal ii ah, kana asiga ayaan ka dhex sameeyay. waa profile to profile. Okay, hore ayaan soo sameeyay asigana haddaad u baahan tahay waad samaysan kartaa. videoga YouTube ayuu ku jiraa. qaybtan marka kan ayaa hadda ii dooran, midkaas ayaan ku dhufsanayaa. kadib wuxuu ii soo bandhigay inaan akoonkayga delete gareyn karo, weliba si toos ah hawada ugu saari karo. laba qayb ayuu sii sida ujeedid. qaybtani waa qayb si ku meel gaar ahaan la isaga xirayo. Okay, si ku meel gaar ahaan ina active deactive aad u noqotid mise aad micnaha hawada iskaga saartid. si ku meel gaar waayo oo kaliya hadhowdii active ayaa dib u soo noqon kartaa. it means waa fahansana. Okay, qaybtan loo yaqaano delete account waa account-kaaga inaad hawada ka saartid gebi ahaanba. Okay, sida ujeedid hadda delete your account is permanently ku dhahay ama permanent, yacni si toos ah hawada ugu saar. waad fahmaysaa Soomaan. sidoo kale account-kaagii markaad hawada ka saaraysid wuxuu ku dhahay waxaad loss gareyn doontaa ama si toos ah iyagana u bixi doonaan everything adi aad soo dhigtay Facebook-gaaga ama aad ku share garaysay way bixi doonaan. sidoo kale your messenger and all of your messages will also be deleted. yani messenger-kaaga iyo dhammaan xogihii messages-kaagii iyaguna way bixi doonaan. si toos ay u bixi doonaan oo dib dambe uma heli doontid. account-kani haddaa hubtid waad dooranaysaa oo kadibna waxaad leedahay continue. kadib waxaad weyn doontaa account-kaagii oo si toos ayaa hawada looga saari doonaa. also search haddaad ku raadsid account-kaasi ma heli doontid oo ma jiro ayaa lagu dhihi doonaa. si toos ayuu hawada ugu bixi doonaa. Okay, continue ayaad leedahay, sidaa ayuu kaaga bixi doonaa. Okay, ani hadda ma doonayo inaan continue dhaho oo waan u baahanahay account-kayga weliba waa midkaygii special-ka ah. saas u ogow
waxaa filaa inaad fahantay. wixii kugu cuslaada waa isoo weydiin kartaa, luuq iga soo qabo adigoo mahadsan. fadlan haddii aad videogan halkan ila soo gaartay ha iloobin inaad channelka subscribe dhaadid, sidoo kale videogan aad like dhaadid, lana sii share galid saaxiibadaada. intaa ka gaarayno intaa iyo video ka xiiso badan, waxaan idin leeyahay nabadgelyo saaxiibayaal. maca